بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن كسو جرني كتاب كي أصول الإيمان شيخ محمد عبد الوهاب سكلها نوكا الميسانين الشرحي شيخ صالح بن عبد العزيز بن محمد بن إبراهيم آل الشيخ ولي وحن كجرنا باب كي كوات وها باب معرفة الله والإيمان به ألا ولا أقون صدوه ولا برتوه لنا رميه baabku marka axaadiis badan buu ka kooban yahay. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 52-aad. An abi hurayrata radiallahu anhu qaal, abu hurayra wuxuu yiri qaala rasuululahi sal slam, rasuulka alle wuxuu yiri in allaha qaala, alle wuxuu yiri man aada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, qofkii la colleytama oo cadow ka dhigta weli anigu aan leeyahay. Weli waxaa la yidhaahdaa sokeeya la jecel yahay, macnahaan waa sidaas. Marka waa qof alla u dhow, allana uu jecel yahay, isaguna alla jecel. Waa qof iimaan iyo taqwaba isugu darsantay. Qofkii marka la colleytamaa qof alla uu weli ka dhigtay ama weli u ah, faqad aadantuhu bilxarbi, waa alla uu yiri waxaan ogeysiiyey dagaal. Dagaalka allana qofka bixi karaa ma jiro. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay-in axabba ilaya mima aftaradtu calayhi, addoonkayguna iguma soo dhowaado arin aan ka jecelahay oo la iga kalgacayl badan yahay aniga agtayda, mima aftaradtu calayhi, wixii aan ku waajibiyey. Waajibka wax walba ugu horeeya, waxla loogu dhowaado oo ugu jecel yahay waa waajibkii in lala yimaado. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayguna ka suuli maayo, yataqarabu ilaya binawaafili, inuu igu soo dhowaanayo sunnooyinkii, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqdaa maqalkii uu wax ku maqlaayey. Oo macnaha maqalkii baa loo hagaajiyaa oo waa la toosiyaa, wax wanaagsan buu maqlaa. Wa basarahu aladii yubsiru bih, waxaan noqdaa buu leeyahay araggii wax ku arkaayey, araggiisina waa la toosiyaa oo wax wanaagsan uun buu arkaa. Wayadahu alatii yabtishu biha, iyo gacantiisii uu wax ku qabsanaayey oo wax ku qabanaayey, iyadana waa la toosiyaa. Oo xubnahaas qofkii kuma sameeyo ilaa wax alla jecel yahay moogiye. Marka alla saxnimadii waafajiya, waxaa lagu kaalmeeyaa inuu khayrkii sameeyo, shartana faraha ka qaado xagga maqalkiisii iyo araggiisii iyo gacantiisii iyo lugtiisiiba. Saasuu ku fasira marka shaarix. Alla wuxuu yidhi وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. هدو وحو ويديستنا سيا أو سيا وحو ويديستي بان سينايا هو لغا أجيبا. ولئن استعاذني هدو إما غنقلنا لأعيذنه مغنقلية أو مغنقلية وحلغا مغنقلية وحو كما غنقلي. وما ترددت عن شيء وحنا ما ركتي مع العليو أنا فاعله أن سمعنا أيو ترددي كنا نقشدي دو عن نفس المؤمن قفك مؤمن كان نفتيسي عن مارتك جوك سنايو يكره الموت يسقو حرب سنايا جيردي وانا اكره مساءته وحانا انيغا مارتي عن نعبهي ان اسقى حمايو ووح مارتي حمينا يا ان سمايو. رواه البخاري بحديث كاوري. اهل السنة قاركود حيلين الا مارت تردد لغم الشيء كرو سببتو تردد كحوق يبسما mid wanaagsan iyo mid xun. Allana waxa uun loo tiiriyaa wixii mar walba wanaagsan uun bas, ee wax marna si yani qaldan loo macnayn karo marna si sax loo macnayn karo alla tilmaan loogama dhigo. Sababtoo taraddudku wuxuu noqon karaa mararka qaarkood cilmi yaro, allana waa uu ka nasahan yahay waa ka hufan yahay cilmi yaraan. Qowl kalaa marka jiro ahlu sunnu ay leeyihiin oo taraddudkaas la leeyahay maya alla waa lagu tilmaami karaa. Taraddudkaasuna waa xaq, loolama jeeday leeyihiin taraddudka inuu yahay wax ka dhashay aqoon darri ama awood darri, sida kuwa hore ay ku fasireen.
تردد كا حقيقة ديسو وإن إرادة أي تردد يسو لبدا أرين إلو تردد أيو كيبا أدونك أوان أكسن أما مد كي حكمدا وافقسن عودو مركا إرادة دي أو تردد لغو سمي ما وح جهل كدا شيء أما قواندر كدا شيء أو تعالى وكنا زهن يهي لكن وح كدا شيء جعيل كألا وجعل يهي إن أو أدونك أدوره wixii u wanaagsanaa isaga markaa sidaa darteeda waxaa dhacay taradud baa dhacay iyo noqnoqosho wixii wanaagsanaa iyo wixii ka sii wanaagsanaa sidii loo kala dooran lahaa marka taradudka noocaas oo kale ah oo calaaqada la leh qofka alla uu jecel yahay waa dhammaystirnaan bay yidhaahdeen sababtoo ah jahlina kama dhalan awood darrina kama dhalan ama xoog yari kama dhalan waa wuxuu noqonaya xikmadii alle qudradi alle iyo xikmadiisina ay keenayeen ibn tabiya kaasuu marka doortay salafkuna u tiiriyey wuxuu sheegay inuu madhabka salafka yahay su-aal baa la weydiiyey waxaa la yidhi sheekhu taradudka xadiidka kusoo arooray macnihiisu muxuu yahay markaasuu wuxuu yidhi dad baa iska diiday buu leeyahay taradudka kuwana waxay yidhaahdeen dad baa iska diiday taradudka oo waxay yidhaahdeen alla laguma tilmaami karo taradud waxaa taraduda mid aan cirb dambeedka arrimaha aqoon u lahayn allana waa u cilmi badan yahay cirb dambeedka oo dhan qaarkood waxaa dhici karta inay yidhaahdaan alla maaragtay u mucaamala sidii kii mutaradidka ahay oo kale ee xaqiiqa maahay leeyihin sheekhu wuxuu leeyahay warka dhabta ahina wuxuu yahay in hadalka rasuulku sal alla slam uu yahay xaq jira oo saabit ah qofka cilmi badan rasuulka sal alla slam ma jiro oo alla uga cilmi badan ugana naseexo badan ummadda kana aftahamsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo warka ka caddayn og ma jiro haddii marka arrinku uu sidaa yahay ninkan ee belebelada iska dhigaaya ee rasuulka sal alla slam hadalkii ku celinaaya wuxuu ka mid yahay kuwa dadka ugu lunsan buu ka mid yahay uguna jaahilsan uguna edeb xum bal waxaa waajiba buu leeyahay midka xadiidka inkiraaya in la edbiyo oo la ciqaabo yaa waajiba buu leeyahay majmuucu lfataawa ayaa warkaasi ku jira oo fataawadii iyo kutubtiisii iyo xoogaa qaar ka mida lagu jamciyey isla majmuucaas wuxuu leeyahay juus kale iyo safxa kale alla wuxuu caddeeyey inuu taradudaayo taradudka taradudkaasuna waa laba iraado yacnii xoogaa tacaarud ka dhacay oo alla waa uu jecel yahay waxa addoonkiisu jecel yahay waxa addoonkiisu necab yahayna waa uu necab yahay addoonkii wuxuu necab yahay geeridii alla marka geeridii saasuu u nacaa sida uu alla u yiri waana akrabu masaa'ata yani wixii xumaynaayana waa dhibsanaaya wixii xumaynaayana waa nacaaya allana hadda waa uu xukumay qof walba inuu dhimanaayo sidaa darteed wuxuu doonayaa inuu qofkii dhinto waa iraado kowni ah taasaa marka waxaa lagu magacaabay taradud lagu magacaabay kadibna wuxuu sheegay alle in lama huraan ay tahay wixii alla horay u qoray inay dhacayaan oo qofka waa dhimanaya sifada saddexaad ee xadiidka lagu sheegay waa alkaraha waa in alla wax noco wa yakrahu lmowta waana akrahu masaa'atahu ya alla uu yiri in alla marka lagu tilmaamo inuu wax noco qur-aankii iyo sunnadii way ku soo aroortay oo xadiis fara badan baad ku arkaysaa qur-aanka marka waxaa ka mid a alla qowlkiisi uu yiri markuu munaafiqiinta ka hadlaayey walaakin kariha allaahum bicaathahum alla wuxuu nacay bixiddooda fathabbatahum waa uu dib mariyey ayagii waqiila waxaana lagu yidhi uqcuduu iska fadhiista oo la fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiya iskala fadhiista oo aan jihaadka u baxaynin marka nacaybkaas alle waa mid acyaantii ku tacalluqa yacni daatooyin tilmaamahan waa uu ku tacalluqa marka kurhigaas iyo karaahadaasi waa sifa ikhtiyaariya haddana wuxuu xiriir la leeyahay wixii maaragtay dhibaayay addoonkiisa taasuu alla uu necab yah yakrahu lmowta waana akrahu masaa'atah addoonkii wuxuu nacayaa geeridii aniguna waxaan nacayaa inaan maaragtay wax aanu jeclayn sameeyo laakiin lafdigan ah walaabudda lahu minhudo sheekh islaam ibn taymiya haba soo naqliya laakiin waxaa wariyey qudaaci iyo ibn abidunya iyo abu nacaym iyo ibn casaakir iyo yani kutubtii saxiixa iyo xasanka lagu wariin jiray kolley ma ahan xadiidka lix iyo labaatanaad wuxuu ku saabsan yahay
alla inuu maaragtay habeenkii soo dego. Tilmaantaasiyuu ka hadlayaa. Wa canhu abu hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu anna rasuulallahi sal lay slam qaala, inuu yidhi in rasuulka alla sal slam uu yidhi yanzilu rabbunaa ila asamaai dunyaa, rabbigeen wuxuu u soo degaa samadii dhoweyd kulla leylatin habeen walba, xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhiru, marka uu haro thuluthu lleylka dambe. habeenkii baa saddex loo qaybinayaa, qaybtaa dambe marka maaragtay la gaaro oo thuluthkaas uu baaqi noqdo, markaasuu alla soo degaa. fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa man yadcuunii, yaa maaragtay i baryaaya, oo fa astajiiba lahu, an ka ajiibaa. meeshaa ducadii caadigaahdna way soo gelaysaa, cibaadadiina way soo gelaysaa. man yasalunii, yaa wax weydiisanaaya, oo fa uctiyahu, aan siiyaa. man yastakfirunii, yaa dembi dhaafi weydiisanaaya, oo fa akfir lahu, aa un dembi dhaafaa. bukhaari iyo muslim baa wariyay xadiidka. shaarixu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku jira sugid la sugaayo dhowr tilmaan oo tilmaamihii alle ka mida, waxaana ugu muuqan og hadda tilmaantii ahayd inuu alla soo degaayo. marka anagu marka nusuulka ka hadlayno, wixii aan istiwaha ka lahayn unbaan sheegaynaa. waxaan leenahay tilmaanta nusuulka ahi waa wax la garanayo, macno ahaan waa la yaqaanaa, ama maaragtay majhuul ma aha. walkayfu gayru macquul, laakiinse sida alla uu soo degaayo maaha wax caqligeennu gaari karo. wasu'aalu canhu bidcah, in lasii baarbaarana waa bidco, wixii waa in sidooda loo qaato la rumeeyo oo xaqi la qaato. waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyaana waa waajib, sida imaam maalik uu istiwaa ka yiri. soo degidda alla uu soo degaayo samadan cirka ee dhow dhowr riwaayo yaa waxaa ku yimid in waqtigu uu yahay marka habeenka nuskiisa dambe uu baaqi noqdo. imaam axmed iyo daarimi ayaa wariyeen lafdigaas oo nisfulleyl, nisfulleyl alaakhir, laakiin muslim wuxuu wariyey lishatri alleyli, marka habeenka bark uu ka harsan yahay. riwaayada marka uu hadda shimaxa cabdiwahaab uu soo arooriyey xiina yabqaa thuluthu alleyli alaakhir yaa ku jirta iyada, waa muslim manaa bukhaari muslim baa wariyey. riwaayad qaarkood waxaa ku jirtay sida nasaa'i fi sunan kubra iyo imaam axmed iyo ay wariyeen iyo daarimi iyo kulla leylatin, yani habeen walbuu soo degaa iyadoo aan thuluth iyo nustoona la sheegin. ahlulcilmigu marka waxaa ka mid a kuwa ku xambaaray wax fadli badan iyo wax kasii fadli badan, oo thuluthkaasii fadli badan bay leeyihiin, nuskuna fadli waa leeyahay, ama thuluthkii dambeeyey yaa sii adag oo xagga fadiilada kusii xoog badan. laakiin wuxuu bilowdaa nusuulkaasu marka habeen barki la gaaro. waxaa ka mid a culimmadii marka kuwa ku xambaaray in sida loo xisaabinaayo habeenka kale barkiisu uu ka duwan yahay sida loo xisaabinaayo habeenka thuluthkiisa dambe. oo haddii nisfulleyl la yidhaahdo, waxaa xisaabta laga soo bilaabaa marka qoraxdu dhacdo ilaa fajarkii labaad uu ka soo dhasho oo salaadii subax waqtigeeda soo galo. waxaa loo qaybinaa marka labaa loo qaybinayaa. laakiin thuluthleyl aakhir marka laga hadlaayo, waxaa waqtigii laga soo bilaabayaa qorax dhicii, laakiin inta dambuu sii soconayaa ilaa qoraxdu ka soo baxdo yaa maaragtay xisaabti lagu daraayaa, markaasaa thuluthkii dambe laga qaati. haddii marka isaa noqoto xoogaa waa isu dhowyaa, marka nusfigii iyo thuluthkii waa isdhex galayaan, aada uma kala baxsanaba. laakiin duuduub ahaan shaarixu wuxuu leeyahay, waxaan leenahay riwaayaadka xadiidku waxay isku waafaqsan yihiin in soo degitaanka alle u xasilo marka habeenka maaragtay saddex marka loo qaybiyey qaybta saddexaad ee dambe ay harto, sababtoo kii nus sheegaya thuluthkaas dambe waa uu ku jiraa, kii thuluth sheegana dawaaba iska thuluthkii waa cadiya xagga riwaaya ahaana kaasaa badan oo sugan. marka annagu dhex dabaalanmayna buu leeyahay shaarixu tilmaantaas nusuulka ah wax ka badan wax nusuusta ay ku timid. marka in waxyaaba kale laga dhaliyo ma aha, carshigii maka khaali noqdaa ama samaya iyo howlahaas ha gelin adugu shaqadaa ma. waxaas waxay badan dadku ku dhisayaan waxay ku shabahayaan soo degitaanka alle soo degitaanka makhluuqa, alle iyo makhluuqna hadde isma shabahaan. allihii la yidhi samaawaadkoo dhan ee gacantiisa midigay ku duuduuban yihiin, dhulka dhammaantiisna gacantiisuu ku jiraa, allihii la yidhi miyaad adugu khalqiga marka aad ku shabahaysaa oo aad u malaysaa maaragtay inuu meel ka soo tago meel kale aaday iyo inay qasab tahay. nusuulka marka sidiisa loo rumeeyo,
laakiin keyfiyadiisa yaan la dhexgel, alla cadamadiisu wax la soo koobi karama. Marka sugitaanka aan sugayno tilmaanta nasuulka, tilmaan ahaan baan u sugaynaa, laakiin sidii uu u soo degayo annagu sugi mayno, saagaran mayne, intaa ka badanna dhex dabaalan mayno. Axaadiista marka nasuulka alle ka hadlaysaa waa axaadiis mutawaatir ah oo culimmada xadiidku waxay sheegeen inay mutawaatir yihiin. Axaadiistaas waa fara badan yihiin. Meeshan alla uu leeyahay man yadcuunii fa astajiiba lahu man yas'alunii fa uctiyahu man yastakfirunii fa akfira lah, waxaa lagu bilaabay dacwadii marka hore, sababta dacwadu waa ay ka guda ballaaran tahay labada ka dambaysa. Su'aashaa marka ku xigta oo waa ka khaasan tahay ducaadii, dembi dhaaf weydiisashadii ugu dambaysa, sababtoo ah kii khaaska ahay oo lasii khaas yeelay waaye, oo daacigu waxaa dhici karta inuu yahay mid cibaado la imaanaya, waxaana dhici karta inuu yahay mid wax weydiisanayo. In marka daacigii la ajiibo waxay noqon kartaa in ajar la siiyo, de salaad buu ku mashquulsan yahay, dikriga luu ku mashquulsan yahay habeenkii oo dhan, ama waxay noqon kartaa mid wax weydiisanayo de su'aashiisii la siiyo. Sidaa darteed marka kii guud lagu bilaabay, alla wuxuu yidhi man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa maaragtay aniga baryaayo aan ajiibaa. Waxaa soo gelaya marka dadkii dukanayay iyo dadkii qur-aanka akhrinayay iyo dadkii alla xusaayay aakhirleylka, markaasa alla uu siiyaa ajarkoodii xisaab la-aan u siiyaa. Su'aashii waa marka ku xigta man yas'alunii fa uctiyah, yacni waa su'aal gaaru qofkii weydiisanaya, marka waa ducadii qayb ka mid a. Kadib haddana waxaa lagu xujiyo tii saddexaad ay noqotay man yastakfirunii fa akfira lah, yaa maaragtay i weydiisanaya dembi dhaaf oo aan u dembi dhaafaa. Marka su'aashu waxay noqon kartaa in qofkii uu adduunyo alla weydiisto ama uu maaragtay dembi dhaaf alla weydiisto. Waxaa marka ku jira buu leeyahay xadiidkan in alla loo sugo tilmaantii hadalka, sababtoo ah marka uu soo degu saas u hadlayaa alle, waana habeen kasta. Sidoo kale waxaa alla loo sugayaa dembi dhaaf inuu wax dembi dhaafo, waxaa loo sugayaa inuu wax ajiibo, waxaa loo sugayaa inuu wax bixiyo. Taasina waxay raddi ku tahay dadka yidhaahda oo maxaa alle wax laga weydiisanayaa oo laga tuugayaa, dembi dhaafka la weydiisanayaa maxaa faa'iidus ay tahay? Waxaasi wax qadarka saameyn ku yeelan kara maahay leeyihiin. Suufiyada qaarkood baa saas yidhaahda, wuxuu ila marba waxaan haddii horey loo qoray dee maxaa alla laga weydiisanayaa oo alla waxa isi iyo loo leeyahay, warkaa suufiyadu ku hadlaysaan waa war baatil ah, sababtoo ah arrimaha alla wuxuu ka dhigay kuwa sababta iyo maaragtay musababku ay isku xiran yihiin. Asbaabta marka in laga taga maaha. Ducada iyo su'aashu waxay ka mid tahay asbaabtii bay ka mid tahay, oo qadarkii kiisii maaragtay qofka dhibaayay wax ka tari kara. وبالله التوفيق.